تبعت كانوا قديس يا يهد مركي مدح بناها دلك الصومالية حسن شق محمود وشغي الضوال كا قاضي وحا ووي يعني لا دقال لنكا وحا لو قلت المو مسخ ماسخ وحستو مرين تا يحطو يدا حولها تدوينها تيو صوت حي سديد يطمان روحا وشغي سقال لك عانت اللي وها يو سقال كان لدون دون ايو يدو دادك الصومالية مركي باي في العلين كلا دوين اي كسو اليين dadbanow Soomaaliyeed ayaa ku tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa aysan soo raal ku ahayn abinaan cid ku dabatago karin marka ay noqoto dagaal ka dhana ayay limsmaasuqa sala sheegay ilaa haddii ay ku tusmiisan yihiin khaladaadadii waaweyna ee dalka ay ka galeen dhaca dhulka iyo sidoo kale hantida dadweynaha iyo in la sibo hadda tan maguurtid ah ee qaranka Soomaaliyeed ee madaxweynadkiisii hore ilaa dirtaan la saxin ilaa marakan ay xataa ka dhax muuqdaan goliisa wasiirada iyo saaxiibadiisa dhow ee aqalka fiilada Soomaaliya ka buuxa ayaa leh dadkii noocaas oo kale ah marka hore tawadeel ku soo dhawaada barnaamijkeena maxaa xisaale aad ku maqli doontaan toddobaadkan xog la yaab leh oo ku saabsan marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halku dhag u sameystay gacantiisa ku gowracay wax ka yar toddoba dadka Soomaaliyeed waa dad hantida ay haystaan gar ahaan tan ka dhaxaysa ay aad u kooban tahay dawladdii ugu dambeysay ee Soomaaliyeed ee loo yaqaan tii militaryga waxaa lagu tilmaamay inay ahayd tii ugu hantida badneed marka laga hadlayo danta guud waxaana ugu badan ee lahayd waxay ahayd wakaalado dhismayaal dhulal iyo sidoo kale xirooyin kala duwan sidoo kale waxaa jiray wuxuugaa khayraad oo wadanka ay u sameysay taasoo xataa hadii la fujiso lahaa sawirgali weyday way ka mid yihiin afarta dekadood ee dalka iyo dhowr garoon diyaaradeed oo wadanka ka jiray inkastoo xataa si dhibaatooyinkii dib u dhici weynaayeen wadanka halkeeyay iyo masiibadii ay u soo horseedeen kooxii jabhadaha ahaa ee shisheeyaha u adeegayay balse iyagoon ka seenin ay dhibaato aad xoogan wadanka u geysteen hantii ma guurta oo aad u badan ayaa mood iyo maalba la boobay oo ay ku jiraan maraakiibtii dagaalka ku yiraahidka diyaaradii dagaalka ku yiraahidka madaafiicdii goobta iyo kuwii waaweynaa agabkii ciidan iyo goobihii dhammaan dadka Soomaaliyeed ka dhaxeeyay waraaqihii xogtii dalka haamihii kaydka iyo wax kasta oo dal ku dhaadalaha ugu dambeyntiina waxaa la fuqsaday oo gabi ahaanba si dabiici ah u baabay una burburay wadan ka mid ah tii ugu dheereed ee qaaradda Afrika oo dhan isku xiri karaysay wadan ku yaala oo laga soo bilaabo magaalada Hargeysa ilaa iyo magaalada xarunta ee Jubbaland oo ah Kismaayo isku xiraysay intaas oo dhan dadka Soomaaliyeed waxa ay ku noolaayeen wax loo yaqaan adkaysi resilience karti ability iyo sidoo kale wax loo yaqaan markaasi summer patient intaas oo dhan waxa dadka Soomaaliyeed ay kaga amaanan yihiin marka laga hadlayo umada jaamacadaha waaweyn ee dunida oo dhan markay Soomaalida qeexayaan waxay ku timaabeen dad 30 sanadood ku dhawaad ama dowlad la'aan ama dowlad xumo ku noolaa inay isku dhiibeen gacmo kala duwan iyagoo qaarkood ay ka badbaadiyaan oo ay ku daraan mararka qaarkood gacmihii jabhadihii ka kanaa hoggaamiyaha kooxdii dhiigga ku foolaqa jiray injii oo iyo masiibo ay weysaa oo markaasi wadanka soo food saaray calaash u shaqaysta la yaab leh ciidamo shisheeye wadamo iyo hay'ado markaasi shisheeye urro argagixisa burcad badeed maamul gobolada qabiil qabiil ah iyo dhibaatooyin xoogan oo intaba dadka Soomaaliyeed ay weli ka nool yihiin dalka ayaa waxaa ka jiray ganacsi markaasi ifaya dad badan oo Soomaaliyeed ayaa shaqaystay kuna dul shaqeeyay wax loo arki karaayo marxalad aad u adag iyagoo ku gaaray hanti kuna sameeyay markaasi guryo waaweyn iyo maalgashiyo balse dowladaha Soomaaliya soo maray waxaa hor ku cooda la dareemay ilaa iyo intii uu qabsaday talada madaxweyne Shariif Sheikh Axmed taasoo la dareemay uun wax iyo dilo dowladeed ay soo noqoto inkastoo dadka qaarkood ay miirsadeen markii fila Soomaaliya uu galay madaxweynihii Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed taasoo cidna aysan rajaynayn in indhow aysan dowlad Soomaaliyeed sabada u dhigi doonin fila Soomaaliya haddana dadka Soomaaliyeed waxay u jeesteen kol kale dowladnimo ititibsan iyadoo madaxweyne Shariif iyo xukuumadiisii tayo ee uu dhisay ay mar kale isku dayeen inay dalka Soomaaliyeed ka xoreeyaan ugu yaraan magaalada Muqdisho laga hufo kooxda Al-Shabaab tan iyo intaas wixii bilaabanayay waxay ahayd in uu xun horu kaca dowladnimada Soomaaliyeed la sameeyo balse markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu timaamay madaxweynaha nasiibka badan uu wadanka qabsaday jidhiba wadamada reer galbeedku waxay ku haliyeen inay Soomaaliya ka saaraan ku meelgaadnimada taas ujeedooyin la yaab leh oo togan ayay lahaayeen ujeedka ugu ballaaranna waxaa lahaa dalka Ingiriiska oo isagu Soomaaliya been holder u ah isla markaana cid u imaamatayba qaramada midoobay u fadhiya dad xoga waaweyn iyo dhinaca dulansiyada iyo baartanaan sameynay waxaanu ku xaqiijinay in Ingiriisku uu doonayay in khayraadka Soomaaliyeed uu Xasan Sheekh Maxamuud u saxiixo wuxuuna sameystay barnaamijyo xiga oo niyo duulka ahayd wuxuuna ku guuleystay inuu sameysto shirkad culushada shaqaystayaal oo Soma Oil la yiraahdo taasoo maanta Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ay iyadoo magac kale siiyay tala shaqeynayso
markay dawladdi Soomaaliyeed ay dib u soo noqotay isla markaana loo arki karayay in xilligii kubil gaadmada laga baxay waxa la filayay in dalka Soomaaliyeed uu galo heshiisyo waaweyn oo kuwa military iyo kuwa markaasi loo arki karayo mid madax bannaanida wadanka wax ka taraysa ana dal heshiis la gariyay bilateral taasoo loo arki karayay in wadamada inoo heeliyay ee uu ka mid ahaa Turkiga laga faa'iideysto laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxay dawladdiisa xilkeedii dhamaatay ayadoo dalka deyntii lagu lahaa xilkiis ku shisheereertay shirkadaha gaarka loo leeyahay ee sida dahab shiil iyo shirkadda hormuud ay qaan iyo lacag ku leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud walaal wuxuu wadanku lahaa ee dhulka iyo sidoo kale goobihii danta dadweynaha la wada qaybsaday isla markaana guryo laga qotomiyey qaarkoodna laga saaray dadka Soomaalida ugu saboolsanaa ayaa mar kale waxaa bilowday iyadii dowladeed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jidhiiba laxamada la yaab kale uu caanka ku yahay bilaabay marka aanan intaan horta aan u gelin laxamada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la qamaday balse madaxweynadkiisii koobaad wuxuu lahaa lix tiir wax la yiraahdo dhammaan lixdaa tiir hal tiir oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoon waxba ka qaban ayuu ka tegey talada dalka markana madaxweynuhu markii uu jagada wadanka qabsaday wuxuu ku dhawaaqay in uu la imaanayo dagaalka dhanaal shabaab tareen la wada raacayo Soomaali oo dhan qaada iyo wuxuu ku sifeeyay Soomaali heshiis dunida heshiis la waxaana ugu dambeeyay barnaamijkan haddeerta la yaqaano ee loo yaqaano dagaalanka Soomaasuqa labadii hore waa laqmadeen ayadoo dadka qaarkood xataa ay ku sirmeen wuxuugaa dagaalla oo ka dhacay Hir Shabeelle oo hormuud uu ahaa Cali Jeete hoggaamiye la yiraahdo oo hadeerta la baxay Hiiraan State kaasoo la aaminsanaa inuu lafdhabar u ahaa dagaalka Shabaab ka dhanka tiyo lagu duldarsaday dagaal u dhaxeeyay dadka reer Hiiraan ugu badan uguna wada badan oo iyagu Al-Shabaab sidooda isku shuufeen iyo wax loogu yeeray dab uu ku qabsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laakiin taa lagama daayirin dad badan waxay ku tilmaamayaan madaxweynuhu inuu sameeyay arrin wanaagsan maadaama ugu yaraan dad dagaal ku jira u heeliyay dhinaciisana uu ka qabsaday balse qaabka loo maamulay ayaa jidhiiba isku daatay waxaana la gumaaday inta badan ciidamadii Turkiga lagu soo tababaray halka ciidanka Eritrea ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhahayay waa la iibsaday 300 uu ku tagay kadib badankoodii duurka lagu sii daayay dagaalkii Shabaab la dagaalamayaana halkaas ayuu ku wiiqmay halkaad ogtihiin in sheegashadii Soomaali heshiisa ayba gabigooduba saqiirtay saddexdii bilood ee u horeeyay xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii iska horimaadadii baydhabo ay noqdeen kuwa iba furay wax loogu yeeray markaasi iska horimaado sida daadadka yaa soo caariday oo dhibaato aad u xoogan geystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud toddobaad ka hor ayuu ku dhawaaqay dagaallo masaajidda qudbada uu xisiga uu ka jeediyey ayaa waxaa soo baxay talaabooyin uu sheegay in la qaadi doono oo ku saabsan dagaalka Soomaasuqa ka dhanka hase yeeshee waxaa muuqata in qaar ka mid ah golaha wasiirada oo iyaga goortii horeysay aan is ogeyn inaysan awood lahayn ay ku sirmeen arrintaas waxaana ka mid ah dadka ku soo biiray dagaalka ayaa la yiri wasiirkii wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya oo isagu u muuqday in gabi ahaanba uusan xuk rasmi ah ka haynin ujeedada dhabta ah ee laxanka ku aadan waxaa la dagaalamayaa Soomaasu waxa uu shaqadii ka ceyriyay ama ka joojiyay xisaabiyihii guud ee wasaaradda maaliyadda kaasoo la sheegay in uu gabi ahaanba damiyay ama uu xarkaha u kala saaray hanaanka dhinaca hubinta la socodka lacagaha la kala gudbinayo oo ay la socoto hay'adda International Monetary Fund bangiga adduunka bangiga dhexe hay'adda maalgelinta waddanka Soomaaliya u qaabilsan taasoo ahayd kala hufnaanta bixinta mushaaraadka lacagaha inaan la kala shaxaadin cashuuraha iyo hanaanka bariga iyo badda oo dhan isku wada xidhisay ilaa iyo lacagta cirka laga qaato bini kasta ama halkasta oo filis meesha uu galana ay sahlanayd inay ogaadaan dhammaan dadka doonaya Soomaaliya deyntooda ka cafiyaan si ay u arkaan inay marka horeysa iyagu rabaan sidaasi iyo in kale hase yeeshee arrin u eeg kaliya inaysan bahdilaad ahayn balse ay tahay in la fahmo gabi ahaanba inuu mar kale Xasan Sheekh Maxamuud uu jeegada ka gowracay waxa uu isagu marka horeba uu ku halqabsaday ahaa Soomaas oo la dagaalamaya ayaa soo aftartay mustaqbalka siyaasadeed ee wasiirkii maaliyadda ee Soomaaliya dad badan ayaa markii la ogaadayba in fila Soomaaliya looga yeeray looguna handaday inuu sida ugu dhaqsaha badan arrintaas kala noqdo la taliyay wasiirka oo sheegay in laba arrimood uu mid qaato in uu ku adkaysto arrintaas isla markaana bayaan kale uu soo saaro una sheego in arrintaas lagula handaday una ku adkaysanayo taasoo dad badan ay ku tilmaameen inay isagana samcad aad u weyn sii lahayd mustaqbalkiisa siyaasadeedna ay badhtaari lahayd amase inuu si fudud u dhaho aniga ayaa jagada iska casilaya ama iga qaada kol haddaad diideen in aan dalka Soomaaliyeed aan markaasi ku hago nidaamka adigu aad madaxweynuhu ku dhawaaqday balse waxaa dhacday in la isugu daray tixintixin iyo weliba bahdilaad wasiirka ayaa lagu khasbay inuu gacan kale mar kale ku qoro isla gacantii uu xilka kaga qaaday ama uu kaga joojiyey
madaxii maaliyadda ee ka mid ahaa gacanyarayaasha iyo sidoo kale saaxiibada u qaabilsan hanti ururinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka noqday raaligelin waliba daba dhigay. Dabadeedna wax uun ka yar 12 saacood markii uu sidaasi falay ayaa xilka laga qaaday. Tani dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa dareemo aad iyo aad u kala duwan ka bixiyey. Dareemada laga bixiyey ee dadka Soomaaliyeed qaarkood ee kaga falceliyey waxay ahaayeen kuwa cara kula duldhacay wasiirka dulman, iyagoo ku tilmaamay inuu ahaa nin aad iyo aad iyo aad u dabacsan, sidoo kalena aan ahayn qof loogu talagalay inuu marxalad Soomaaliyeed iyo wasaarad maaliyadeed oo dal soo kabanaya uu hoggaamiyo, iyagoo dib u xasuustay haladaygii, aqoontii iyo sidoo kale farshaxanimadii uu Dr. Bailey uu ku kala wadi jiray wasaaradda, isla markaana uusan xataa ninaba ugu joojin. Xasuuso wasiir markaasi dowlad sii dhacsa khilaaf adag jiro, qoryo la isku haysto oo lagu handaday inuu 1 milyan bixiyo haddii kale uu jagada banaeyo, way dhacday xilligii Dr. Bailey. Bailey arrintaasi wuxuu ka diiday Rooble oo markaasi ay taageersanaayeen maleeshiyaadkii badbaado qaran, sidoo kalena dalka awooddiisa kala dhantaalay, waxaana uu sidoo kale arrintaasi istay in xilkiisii xildhibaanimo uu Bailey ku waayo. balse Dr. Cilmi Maxamed Noor taasi ma uusan sahlin, talana isuma ka sheegto, waxayna u muuqatay in ay Soomaalidu tiraahdo mararka qaarkood tani waa mid kale oo muujinaysa halka ay ku qayootay dhammaan babtii ama wilgadii ugu dambeysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ku tiraabo. waxaa xataa la xaqiijiyey in madaxweynuhu uu sugi kar waayey inta uu helayo qof u bedela bedel kara u go'aansaday in biixi Iimaan oo isagu wasiirkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ahaa lagu bedelo halka Dr. Maxamed Cilmi Ibraahimna isagana wasaaraddaasi si degdeg loo geeyey, taasoo ka dhigan in xitaa aan loo baahnayn baarlamaanka maadaama nimankanu marka horeba wasiirro cilmi madan ee qaarkood ahaaye. isku soo wada duuduub madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ayaa waxaa muuqata in uu dib u qodanayo isla markaana uu talanayo jawaano waaweyn oo dhinaca dhaqaale Ruushiga, waxaana ay arrintu u muuqataa inay marxaladda siyaasadeed iyo tan dhaqaale iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee Soomaaliya ay kol kale noqotay ceelo u muuqadna cidna uma maqan.